Ururka isu taga jaamacadaha Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo ASU ayaa maanta waxaa kulan cabasho iyo garnaqsi ku saabsan lacago canshuuraad ah oo lagu soo rogay macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxda jaamacadaha qaarkood oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ay ku shaqeeyaan xaalado aad u adag, iyagoo sidoo kale cabasho ka muujiyay habdhaqan ay sheegeen in lagula dhaqmay xarumaha qaar ee jaamacadaha. Gudoomiyaasha jaamacadaha Jaziira, Banaadir iyo la taliyaha gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka. Waxay lahaayeen markaa jaamacaduhu islahaayeen gacan la'aantaasi waxay tahay tabaryarida dowladda ama dhaqaalaha inay haysana dowladdu. Iyadoo halkaa la maraya ayaa waxaa bilowday markaa in la weydiiyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo dadkii ku shaqeynayay duruufta adag ee waddanka ka jirta ee inta badan soo socotay, in la weydiiyo iyagii dhaqaale la weydiiyo oo la yidhaahdo canshuur iyo taasu kale la weydiiyo. Markaas taasina waxaad moodaa inay adag tahay ama ayna qabanin macallimiin iyo shaqaale in la weydiiyo. Markaa taas waa qaybta koowaad ay ka cabanayaan jaamacaduhu. Qaybta labaad waxay tahay waxaan ognahay inay mamnuuc tahay adduunka in lala soo galo goob waxbarasho hub ama maxaan ku idhaahday tahdiid loola yimaado, iyadoo ay dhacday dadkii maxaan ku idhaahday jaamacadaha ka shaqeynaya ama waxbarashada ka shaqeynaya oo ardadii joogaan in hub loola soo galay, qaarna la xirxiray, tahdiidaad iyo cagajugleynna loo geystay. Soomaalidaas ma taqaana awood iyo tabar u lahayn isxilqaankaas ay isxilqaameen mas-uuliyiintaas kala duwan ee abaabula jaamacadaha oo runtii aan aada ugu ammaanayno howsha ay qabteen. Waxaa aad iyo aad runtii meeshaa uga yimid caqabada aad u fara badan. Jaamacadaha oo runtii sugayay in la siiyo abaalmarin iyo tixgelin gaar ah ay ka sugayay dowladda Soomaaliyeed bacdamaa howshii loogu talagalay dowladda inay hirgeliso, iyagoo istaageen hirgeliyeen, ayaa misane waxay tahay waxaa soo wajahay culaysyo aada u fara badan. Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajugleyn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka marnuuca in xarumaha waxbarashada la soo geliyo. Maantooda ay yihiin service ama khadamaad, khadamaadkaasina ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay hoosta uga xariiqayaa dhibaatada jaamacadaha lagala kulmay ay la kulmeen inay tahay mid aan haba yaraatee laisla ogeyn, isla markaasina aysan ahayn nidaamka ay mudnaayeen in lala marsiiyo ama lagula dhaqmo, taasi oo ah in lacag iyo maaliyad laga dalbanayo macalin isagaba la halgamayo part time ah oo lacag yar qaato oo laga dalbanayo inuu bixiso canshuur. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado xuquuqda qofka uu leeyahay. Gabagabadii kulanka isu taga jaamacadaha ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynahaba in ay si degdeg ah u soo farageliyaan dhibaatooyinka kor ku xusan oo soo noqnoqday oo ay la kulmayaan bahda waxbarashada, si looga badbaado in jaamacadaha iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay soo gaarto dhibaato saameyn ku yeelata habsami u socoshada waxbarashada. Haddii ay dowladdu tixgeli weyso baaqa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka ah kor ku soo xusnay, waxay abaabuli doonaan maamulka jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, waalidiinta iyo bahweynta waxbarashada guud ahaanba bannaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda, isla markaasna ay ku dalbanayaan in la dhowro xuquuqdooda haddaw ilaahay idmo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تادا اما واد اوغولان كرتا لعاق لغا سود البضي دقاق لعاق هاگان واد كلاسو عون كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب اوغارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد